الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأما الغلام ويلك فكان وحي أهاين أبواه لبدي سأب مؤمنين لبو مؤمن بأهاين، فخشينا وحان كعب سنون كبقني أن يرهق إنو دبوشيه هو غلامك هما لبدي أب بغيانا قوق إنو دبوشي إيو كفرا كفر. بمعنى أسقى نين كان ويل كاني قالبو نغنية مركو قال نغضو إيغو نجعال كيبا كبتي ويل كي جعال كيسا كبتي لبدا المؤمن ويل كي آدو جعلايا ويل كي نقالبو قالبو نغندونا بس جعال كي يخوك وحاكو حنبالا جعال كي ويل كي جعاليين وحا اللي وحو سغر ربين يكون راعا إيكول كا ما دام وحا اللي وحو سغر ربين يكون راعيا أسقن قالوا يا قال لما دا يكون راعيا كل كا إيغي با قالوا با العذاب يا فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا يانك عبدني قال كا فأردنا وحان دوني أن يبدلهما ربهما رب قوذي إنه إنه بدلو خيرا ولد خير بدن منه غلام كا خير بدن فأردنا وحان دوني أن يبدلهما لبدي آبئينه أبدلو ربهما رب قوذي أبدلو خيرا ويل خير بدل إنه أقول بدل منه ويل مت خير بدل ومنه غلام كثر خير بدل إنه أقول بدل زكاة حق طاهر نيد أو كفر إيو دمي لغا طاهر يهي إيو أغرب دواشي بدل روح من حريس دواشي بدل وأنقاء أنعاق إيه ولد طاهر أو مؤمن أه أو آبها إيهو يدن أن حريسته أنعاق إيه إن إلهي يقول بدله يان دوني كل كسر هذا راده يان ويلك أدلوا إليه كل كهذا هذا في رسد معنيه هذا في رسد وحوي ويل كان هدي أسرة كوينا ده استجنوا أهل النار لبدي أبانا عذاب كوجير دار أما دبعت برضو بكل كل مدار كل كلبدي أبانا إن لبد باري إيمان كذلوا بد باري استجينا انتو يريها اسكت انتو مياه خير بدن مسا ان شب لغير هذا استجينا برل عذابه آبه لبضي آبه مؤمنين دخان اسكت درتي انت او قالوبان برل عذاب كوك وحو تنافيعا هذا في رسد واللبشر كيف رضوي اللبشر كيف رضوي الهي با ارنت اسكواتا إلهي وحو أقيه ويلك هدو بالغو إنو نتوصلاني وحو أقيه هدي نمن كان أي ويلك سأو بالغو أي لسعوده إني أمد نباتك لكل مياه أما دين تبقى أكساري ويلو إلهي أقيه كلك إنت قور قورتا إن لبد بهذه وحوي إلهي سبحانه وتعالى أسغى سدى دمعي نحريس تسيك متى كلك تيبو فلينيا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا ولذلك وحل إلى هذا قبر خير بدنه آتوا في عنبا يا إلهي يا كبيري لفظاس قبر لأن النبي أي بأي شيء يتروايات كأي هذا. وأما الجدار دربك فكان وحوها وأما الجدار دربك فكان وحوها لغلامين لبويل بوها يتيمين أو أغونا لبلا سوف في المدينة مغالذة كسغن كون نقد شيء مغالذة كسغن وكان وحوناها وكان وحاناها تحته دربغة هوستي سوحاها كنز كيت باها كنز يواسو لهما لبذ غلام أسغنا وكان وحوناها أبوهما أبهوذنا صالحا كوب ناكسن بوها كل كف أراد وحودوني ربك ربك وحودون موسى أن يبلغ لبذي بيل أو أنت إني بالغا إني قارا أشدهما أريك قول إني قارا ويبالغا أو ويستخرج إلى صوبحان كنزهما كيت قول إلى صوبحان مركز أما هد إيغ أو ير ير هدي دربي أو دمو أو كيت كبران كو صوبحو
kaydkii waa laga qaadanaa, waa lagu tasarrufayaa. Birri waxay ku noolaadaan markay baaluqaan ma haystaan. Laakiin hadda dirbigu baan toosinayaa, kaydkoodu waa u qarsoon yahay. Dadkii iyagu dhaqaalaynayay iyo dadkii magaaladu waa ka qarsoon yahay. Birri markay weynaadaan oo iyagu ay xoog leeyihiin, iyay la soo bixi karaan, kolkaa way ku noolaanayaan. Kolka noloshoodu dambo si ayna u dayacmin, ee kanzigan ay u ahayaan ay iyagu ay leeyihiin oo hadda aan laga boobin, sidaa daraaddeed yaan u sameeyey. Sababtaasina waxa ay u kallifay aabbahooda nin wanaagsan ahaa. Aabbaha wakiil ali baa loo jeedaa waa la yidhahda. Aabbaha waa odaygii sagaalaad baa la yidhahda, oday qabowgoodii sagaalaad, labaduba waa la yidhahda. Yacni halkaa waxaad ka fahmaysaa wanaagga aabbihii, wanaagga aabbaha caruurta way ka faa'iidaystaan. Caruurta waxba u taraa. Salaaxul abaweyni markiisa amba aabbaha ama hooyada wanaageeda caruurta waxba u taraa, way ka faa'iidaystaan. Amba aabbihii uxigii ha ahaado, amba aabbihii awoogii saddexaadaad, awoogii sagaalaad boqon ahaa ba la yidhahda. Naxariista ee saas Ilaahay ugu sameeyey oo u badbaadiyey aabbahooda wanaagsanaa wey. Iminku jumladan aabbahooda wanaagsanaad waxaad ka fahmaysaa in wanaagga aabbihii aabbahooda ulaa sababtiis in ay loogu badbaadiyey kaydkoodan, oo sababta loogu badbaadiyey ay tahay aabbahooda nin wanaagsan ahaa. Adigu haddaad aragtid wiil rafaadsan saas oo kale lwa in hebel wey, war ma hebel baa dhalay, soo ma tidhaahda, suuxu ma qabatay, iyagoo ma taqaanid, laakiin aabbihii ba taqaan. Aabbihii nin wanaagsan buu ahaa. Ninkaas caruurtiisa in la dayaca meesha kuma jirto, soo ma tidhaahda. De Ilaahay baa aduu kaa dar, maadaam aabbihiisa oo wanaagsana amba awoogiisa oo wanaagsana, Ilaahay waa ku xushmeynaya, waa ku wanaajinaya. Kolka naxariista waxay ku helaan sidaas. وكان أبوهما صالحا فأراد روحه دون ربك ربك روحه دون النبي موسى أن يبلغا لبذي بلين يقاران أشدهما أضي قوضي أو ويستخرجا إلى صباحان كنزهما خيط قوي إلى صباحان رحمة نحري سجدرت كل ذلك كاس وحكو لي فعلت ذلك كا كل جي وان فليب لي رحمة أما فأراد نفسه ذكرية كعلي محور ربك ودوني raxmatan naxariise ci darteed oo min rabbika xaq rabbigaaga raxmatan minhu iyo daahirku keenaya laakiin waxaa la yidhaha wadcu lmudhari fii mawdici lmudmar ila maxaa yeeli fa araada rabbuka baan soo sheegay raxmatan minhu iyago kaa toosanaysa adasaa tidhaha raxmatan naxariise ci darteed oo min rabbika xaq rabbigaaga ah darteed yuu ilaahay saa u doonay iyagoo u naxariisanaya wamaa facaltu maan samayn haddaan ahay nabi khadir hu arrinkaa lasoo sheegay oo saddexda xaalo ah safiinada dilaacinteedii wiilkii diliddiisii derbiga toosintiisii arrinkaa lasoo sheego saddexda ammaan samaynin an amri arrinkayga anigu aan wato oo ijtihaadkayga iyo dadaalkayga kuma aan samayn buu waa wax ilaahay ifari wey wamaa facaltu maan falin hu arrinkaa lasoo sheegay saddexdaasii ah an amri aniga amarka aan wato amar aniga aan wato oo anigu maskaxdeyda aan ka fahmay oo ra'yigeyga uu yahay kuma aan samayn buu oo ilaahay waxy oo isoo waxyoodi baan ku sameeyey barid ilaahay ibaraan ku sameeyey maya aniga ma wato an waxba sidaad oo kale aan ahaa kule daalika kaa lasoo sheegay ta'wiilu maa shay fasiraadii wey lam tastic anad awoodin nabi muuse calay isaga korkiisaba sabara sabirka anad awoodin fasiraadiis waa sidaas buu yihi kolka marka la fiiriyo sharciga haddii loo bandhigo sidaan iminka oo sheegay sharciga naftiis way waafaqsan tahay sharciga aan ku socono laakiin waa wax qarsoon wey cilmigaas oo kale nin buu ilaahay u furayo qeybkaas ilaahay bara kolka ninkii ilaahay baru waa sidaas oo kale laakiin maanta oo kale ma banaano ninkii yidhahda anigu waxaan aqaanaa cilmi qeybkaan aqaanaa sidaad arkaysan mayse kalaan ahay ka yeeli mayn maanta ka yeeli mayno ninka odhanaya dee anigu waxaan saa u yeelay ma ogtiin waxba ma ogdiin saasaad ula jeedi saasaa jirta nana laga yeeli maayo kaa ilaahay subxaanahu watacaala isaga oo noo sheegay mooyaan kolkii ayadaan soo degeen nabigeennu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayna wacalaa muusa buu nabi muuse hadduu samri lahaa hadduu samri lahaa oo shib odhan lahaa cajaa'ib fara badan buu isagana arki lahaa anana cajaa'ibkaasuu ilaahay noogu sheekayn lahaa
laakiin isagii baa hadalkii xidhay. Wuxuu yidhi haddaan mar dambe ku su'aalo bis ila saaxiibi, wuuna samri waayey. Haddana ogeysisna waa bixiyo, yidhi haddaan mar saddexaad ku su'aalo bis dheh, kolka siyana waa iska xidhay, innagana waa naga xidhay buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadduu shib oran lahaa, cajaa'ib fara badan kale la tusi lahaa, isagana faa'iidaysan lahaa, annagana cajaa'ibta ilaahay waa noo warrami lahaa. لكن هذا الكلام هو الذي ساسك حرمه. ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين. ويسألونك عن ذي القرنين وقصري شنادي. وحان أركضونا من ذي القرنين بقر إلهي ما بديري أود إلهي بديري. لكن مالك أود إلهي بديري. إلهي يحيي خالق يحيي فقبنا يحيي. oo ilaahay wixii oo jecel yahay ku hirgelinayo oo xaggaas ula kacay oo adeelkii hagaajinayo wixii kasoo horjeedo ilaahay xaggiisa aanu u jeedin la dagaalamayo yaanu arkaynaa halkaa waxa lagu dhiga hadlayaa nimanka quraysh la yidhaahdo oo ilaahay markaasi cizi siiyey oo maal iyo magacba ay lahaayeen laakiin intay ilaahay wixii oo watay intay ku hirgelin lahaayeen ay kaga hor yimaadeen ilaahay subxaanahu watacaala nabiga oo soo dirsaday iyo diintiisa ay kugu hor yimaadeen oo rabaan inay ku baabi'iyaan kolka saas oo ay yihiin inayna ahayn sidii habboonayd inay qallaacan yihiin waxaa la rabay u habboonaa inay diinta ku xoojiyaan magaca ay leeyihiin si dadka iyagoo ka dambeeyey iyo waxaasoo idin inay diinta maaragtay ay kusoo leexdaan laakiin may yeelin kolka waa saas oo kalaa ya ilaahay subxaanahu watacaala loo jideynaya haddii qofka ilaahay maal siiyo amba awood siiyo waa inuu ku hirgeliyaa diinta waa inuu dadka ehlu khayr noqdaa dadku idin wanaag u wadaa waa inuu dadka wanaagiis wixii dantiisa ugu shaqeeyo awoodda uu leeyahay iyo maalka uu leeyahay fasaadku inuu kula dagaalamaa taasba meesha laga qaadanaya qisada ku jirta waa sidaas ilaahay subxaanahu watacaala sheekeeyo ma aha markuu qisada noogu sheekeynayo cibrada ku jirtaa la rabaa inaan anagu ku waantuuno oon ku cibro qaadano oon ku yacni aan ku socono wayas'aluunaka bay ku su'aalaya nabi maxamedow can dilqarnayn ninka dilqarnayn yaraa ku su'aalaya yahuud bay ahaayeen ama ma ahaa kuwa mushrikiin oo yahuud ay soo dirsatay baa su'aalay dil dheh nabi maxamedow sa'atluu baan akhrin doonaa calaykum korkiina kuwaa ku su'aalaya ku dheh korkiina waxaan ku akhrin doonaa minhu dilqarnayn xaggiisa waxaan kaga akhrin doonaa dikran xusitaan oo sida xaalkiisa yahay la sheego oo la xuso yaan kugu akhrin doonaa innaa anagu makannaa waanu makananay ilaahay baa hadlaya subxaanahu watacaala lahu dilqarnayn waan u makananay fi lard allada dhexdeedaan u makananay oo waan ku sugnay oo sidii oo rabo inuu ku sameeyo wa aataynaahu waxaan siinay dilqarnayn min kulli shayin shay kulligii xaggii waxaan ku siinay sababan sabab oo dantiisa uu ku gaaro sabab oo maqsuudkiisa uu ku gaaro sababku waxaa la yidhahdaa wax alle wixii maqsuudka aada leedahay aada ku gaaraysid yaa sabab la yidhahda asalkiisoo xarig buu ahaa wax alle wixii adigu aada dan leedahay waxaad ku gaaraysid waa sabab la yidhaahdaa aalaadka aada haysatid waxyaalaha aada haysatid hubka ah waxyaalaha aada haysatid awoodda ah waxyaalahaasoo idil oo danta aada leedahay ku hirgelinaysid oo idilba sabab la yidhaahdaa kolku waxa weye shay kasta isaga oo damco inuu gaaro shay kasta isaga oo damca oo u qisto inuu gaaro wuxuu ku gaaro oo sabab la yidhaahdo yaan ka siinsiini wey kolka fa atbaca wuxuu raacay dilqarnaynkii sababan sabab boo raacay macnaha sabab boo raacay wuxuu damcay inuu gaaro meel xaggaas yaani xagga maqrib ah iyuu rabay inuu gaaro kolka waxyaalihii oo ku gaarayay buu raacay wadadii iyo awooddii iyo wixii idil buu raacay wey fa atbaca wuxuu raacay sababan sabab buu raacay oo dantii isaga oo lahaa oo ku gaarayay sababyadii la siiyay danniisa oo ku gaarayay mid ka mid ah iyuu raacay wey xataa idaa balaqa markii oo gaaray maqriba shamsi qoraxda makaanu dhiceddeeda markuu gaaray wajada wuu helay haa qoraxdii taqrubu iyadoo aada dhacaysa fii caynin il dhexdeeda ku dhacayso il biyo ah ishaasoo xami'atin oo jiinis ah ku dhacayso yuu helay macnaha waxa weyaan aayad sida ayna leedahay wuxuu gaaray qoraxda meeshay ku dhacdo
qoraxda meel ay ku dhacdo ma jirto. Qoraxa saasay ii wareegataa, waa saasay waan war dhuka way naga labadhaamahay, way socotaa marka inagu ay naga maqantahay, dad bay u soo baxaysa. Laakiin isla markaa sidaa ay tahay dhinacaan qoraxsiinka waxaa la yidhahdaa meesha qoraxda ku dhacdaa la yidhahdaa, haddana meel ay ku dhacda ma jirto. sababtu waxa weeyaan waxaasaa loo leeyahay dadka ishiisa siday wax u arkaan, siday ishooda wax u aragtay dadka ku socda. kolku waxa weeyaan meel wuxuu gaaray, sida kutubta ay noo sheegayso, meel wuxuu gaaray adduunka camiraadiisa ugu sii meel ugu meesha ugu sii dambaysay sida badan, oo ninkii meeshaas agteeda jooga oo muuray inay qoraxdii dhacayso. kolka meeshaas kolka ay ka dhacaysay waxaa ka muuqatay meel il oo biyo ah, ishaasoo dhoobo madow leh, xamiatin waa jiini, sidaan kusoo maray suuratu lxijri, min salsaalin min xama'in masnuunin, dhoobada markay madow yahay ayaa jiimis la yidhaahda. kolka ninkii istaago meeshaas, iminka meesha la yidhahda baxrigaa iminka la yidhahda baxrul abyad, markaad adigu dhinaca oo kaa maro aad muxuudul adlaanti xaggii aad u socotid oo maqrib meesha leeyahay biyaha aada gaadhid, waxaa kuu muuqanaya meel madoowo il ahoo biyo ayaa kuu muuqanaysa. kolka ninkii meelaha jooga wuxuu arkayaa qoraxda markuu saa u fiiriyo inay meel il ahoo jiimis ah inay ku dhacayso muuraya, waa meesha kaga libdhayso wey, meesha ay kaga libdhayso wey. kolka saasoo helay macnaheedu waa sidaas wey, maahay ardo yacni qoraxdan meelay ardada ay ka gasho ma jirto, ay galayso ardada dayay intaasoo jeel bay ku weyn tahay. laakiin isha bani aadamka la fiirinaya adigu saad wax u arkaysid, haddii wax lagugu sheego been ma ah, saad wax u arkaysid. walidaalika had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa halkaana qorax dhacda loo yaqaano, halkaana qorax kasoo bax ayaa loo yaqaano. meelay kasoo baxday ku jirtay ma jirto, meelay ku dhacaysa oy kolka ay galaysana ma jirto. laakiin waa sida aragka nin kastaa sidaas odhanay, kii cirka gaaray iyo kii kale reer baadiya mid waliba bari iyo waxa loo kala yaqaana iyo qorax dhac ayaa loo kala yaqaana. haddana xaqiiqatan waad ogsoontihiin meelay ku dhacday iyo meelay ku jirtoo kasoo baxay inayna jirin. kolka meelahaas oo kale markii dhulkaas morocco iyo meelaha la gaaro sida kutubta ay leedahay, meeshaas oo badda kaa shisheyso maxaydul adlaanti kaa shisheeyo ayaa qoraxda waxay kugu muuqanaysaa sidii waxay dhacayso oo kale, il biyo ahoo biyaha dhoobadeedan ay madowdahay, taas oo kale ayaa kuu muuqanayso. kolka taas baa loo jeedaa xataa idaa balaa, markii oo gaaray sida kolkaa dadka aragtidiisa ay tahay wey, maqriba shamsi qoraxda makaano dhicideedii meeshay ku dhacaysay oo gaaray, wajada wuxuu helayaa qoraxda taqrubu iyadoo dhacaysa fii caynin, il dhexdeed ku dhacayso, ishaasoo xamiatin oo jiimis ahoo madow iyadoo ku dhacayso heli, saasaa u muuqatay. wawajada wuxuu helay cindahaa, isha agteeda wuxuu ka helay qowman, qowm buu ka helay dad meesha degan buu arkay. qulnaa kolku waxaa miri markuu meesha oo gaaray, yaa dalqarnayn dalqarnaynow, imaa an tucadiba, qowmkan inaad cadaabtid ood cadibtid, iyo imaa an tattakhida, inaad samaysatid fiihim iyagu dhexdooda xusnan, wanaag aad ku samaysatid. labadaasaad xur u tahay baa la yidhi. yacni saasaan ku nirida macnaheeda hadduu nebi ahaana waaba loo soo waxyooday, ilaahay baa uga xaqa xaalkiisa, haddii kalena nebiyaal waqtigaa jiray ayaa sidaas oo kale iyo tacliimaadkaas ka qaatay. laakiin labadaba waxaa kasii haboon inaad tidhaahdid macnaha sida isagu awooddu isagu meesha la tegay marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay, maadaama awood oo la tegay oo inuu nimankii cadiyana oo awood u leeyahay, inuu wanaajiyin awood oo u leeyahay, waxay ka dhigan tahay in la yidhi adigu haddaad rabtidna cadib, haddaad rabtidna wanaaji, ayay ka dhigan tahay. lisaanulxaalka sidaa keenay, lisaanulxaalka maadaama labadaba awood oo u leeyahay oo ilaahay awooddaas oo siiyey oo u makaniyey, waxay ka dhigan tahay in la yidhi adiga sidaad rabtid, haddaad cadibaysid iyo haddaad wanaajinaysid.
saasay ka dhigan tahay kolka hadalka saas oo kale baa laga cabiraya qulnaa waxaan riyaadal qarnayn dul qarnayno imaa an tucadiba inaad cadaabtidood cadibtid dadkan ninkaad ugu timid wa imaa an tattakhida inaad samaysatid fiihim iyagu dhar xusna wanaag inaad ku samaysatid labadaba awood buu ileeyahay laakiin isaga wuxuu samayn doonaa waan arki doonaa baala kolka wuxuu yidhi dul qarnayn amaa man qofkii dalama dulmi fala oo ilaahay ka soo horjeedo oo diintiisa ka soo horjeedo oo qalooc samaynayo oo dadku dulminayo oo dhacayaay fa sawfa mar danba yaanu cadibuhu aan cadaabayna waan cadibayna buuri kaasi waanu cadaabayna si xun baan u galayna buuri kan ilaahay ka soo horjeedo iyo diintiisa ama khalqiga dhibayo oo meeshaan degin oo dhibaato ku hayaay kaasi waan cadaabayna buuri ثم بعد يد يرد أول علم إلى ربي ربي سلو علم آخرا فيعذبه فقر ربي يسا عذابه عذابا عذاب عذابه عذاب كثير نكرا لإنكره عذاب لإنكره وعقل أنقار كريم وذلك النفط أنقار كريم وعذابه سيدا سيري ننك ظالمك أن حريسا مين وأنا عدلين وحانا كدن به عذاب آخر وأما من قفك آمن رمي ربي يسا أو عمل صالحا عمل وناكسا سمعينا فله منكاسي وحو ليهي جزاء أبا القد حق وحق يد وحو إليهي أم أبا القد درتي وحو إليهي الحسنى تي وناك بطنيت يوليهي وآخر جنو ليهي وسنقول أنغن وحان أرنينا له منكاسي مؤمن كأي وحان كأرنينا من أمرنا أرنك أي حق يسا يسرا فضيت amarka anaga xaqay oo kala kulmayay waa fudayd buu ninka hadduu muumin yahay oo toosan yahay aakharna jannadii buu leeyahay anagana wax sahlan iyo nagala kulmaya arin sahlan oo waa maxay waxa la wixii arintiisa ku fiicnaanayso waxa la wixii oo ku wanaagsanaanay waxa la wixii arimiisa ay ku fududaanayaan iyaan la qabaneyna kaasan gacan ku siineyna buu kulku waxa weey waa nin awoodiisa idil buu u jeediyay inuu wax hagaajiyo daalim kuna wuu qabana kii wanaagsanaana wuu wanaajina awooddaas ilaahay uu siiyay intaa la eg saasuu ku camal fali maadaama isaga la yidhi labadaba xurba u tahay haddaad rabtiin dadkan cadib haddaad rabtidna wanaag ka samayso la yidhi wuxuu yidhi isagana wixii wanaagsanna waan wanaajinaynaa wixii qalloocana qallocood waan ka abaalmarinaynaa wey kolka sidii buu sameeyey dadkii meesha joogay wuu hagaajiyey wixii xumaa idilna waa baabiyey waa halaagay waa cadaabay wixii wanaagsanaana wuu hagaajiyey waxa qabanayan buu la qabtay waxbuu u taray waddankiiba uu camiray wuu hagaajiyey wuxuu ka dhagay dad nooloo fiican oo maaragtay ee wax qabsan karo waxay qabsan lahayen wax ula qabtay iyo ka dhagay wixii xumaana waa ka baabaashay saas iyuu meeshii dadkii ku sameeyey kolka isaga meesha inuu dego ma rabina waa ka noqday haddana isaga awooda oo wato waxba ku hagaajinaya maa wax ku bii ma laha yaa xun yaa fiican buu adduunka ku raadinaya saasuu adduunka u wareegaya uma bacdigeed atbaca wuu raacay sababan sabab boo raacay haddana haddana wuxuu ku raacay wax kale oo danta kale uuliya ku gaaro haddana raacay sabab kaleu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray matlica shamsi qoraxda makaanu kasoo bixideen markuu gaaray meel marka laistaago qoraxda inay kasoo bixi lamoori iyo markuu gaaray wajada wuxuu helay haa qoraxdii tadlucu inay soo baxayso calaa qowmin qoom korkii ay kusoo bixi qoom kasoo lam najcal aanan u yeelin lahum iyagu aan u yeelin min duunihaa qoraxda ka sokow shitran astur wax astur aanan u yeelin qoraxda markay soo baxayso iyagunbay maskaxda kaga qabata wax asturo oo geeda ah ama buura ah ama saas oo kale duuro yaryar ah mabalahaba iyagunbay kusoo baxdaa xataa wax asturo inay iskaba qaawanaayeen way dhici karaysaa way soo baxaysaa gabaadna xataa ma laha yaa dadkaasa meesha degan anugu hadda dalk yani anugu ma dhexgalayno dulqarneynka goormu ahaa iyo kuu ahaa iyo waxaasoo idil qur-aankana ma sheegin axaadiisana ma sheegin hadday faa'iido ku jirto iyagaa sheegi lahaa ulujeedadu waxa weeye nin boqor ahaa iyo weynaayo ilaahay awood siiyey oo awooddiisa ugu adeegaya
wixii danta ay ku jirto ulajeedada waa taawi taasina waa haysaa taariikhda goor ahayd danka milhid magaciisa goormuu ahaa qulamuu ahaa danka milhid waxaasoo eli faa'iido male haddaad ogaata haddii kale wax qiime ay ku fadhiyaan ma jirto waxaa mian wax meesha ku jirta ninka siduu u shaqaynay awooddiis ilaahaysii siduu ugu eedeegayay taasa meesha ku jirta in la fahmo oo ulajeedada ay tahay dadka diinta kasoo horjeeda markaas oo nabigeena kasoo horjeeda oo awoodda lahaa in lagu dhiga hadlayo awjadaha tadluuc calaa qowmin qowm kasoo lama najcal aanan yeelin lahum iyaga aan u yeelin min duuniha qoraada kusoo koobsan karaan asur aanan u yeelin kadalika alamru arrinkana kadalika sidii kolka hore aan soo sheegnay oo kale weyn oo saan soo sheegnay waa maxay qoomkan isagoo u tegay oo xaggan bariga oo ugu tegay qorax kasoo baxa oo ugu tegay wixii qoomkii oo isagoo xaggan qoraxsin oo ugu tegay oo kala unbuu ka qabtay wey arrinku maa sidii hore wey haddaad rabtiinna cadib haddaad rabtiinna wanaag ka samayso awoogi buu leeyah kolka maxuu ku sameeyey kii wanaagsanaana wanaagiisoo wax ugu taray oo yuu la qabtay kii xumaana wuu cadaabay macnaha waa saas wey arrinku waa un sidii hore markuu xaggan tegey oo xaggan bari uu tegeyna arrinkiisa waa sidii hore unba ahayd kadalika alamru arrinka kadalika sidaas hore oo kale wey oo waxa weeye sidaan ka kor aan soo sheegnay inuu dadkii sidii oo uga isticmaalay oo kii wanaagsanaana wanaajiyey kii xumaan uu ka abaalmariyey waqad axadnaa waan koobnay bimaa shay baan koobnay ladeehi dalqarnayn agtiisa ahaaday oo ciidamada oo wato iyo aalaadka oo wato iyo awoodiis inta ay la-eg tahay in wuxuu qabanayo waxaasoo idil waan koobnay kubran ogaanshaha xaggiisa xaqiiqda aan ognahay xaqiiqda aan baadin ognahay xaggeedaan ku koobnay bimacnaa annaga waan la soconay xaalkiis oo idil wuxuu wato oo isaga agtiisa ahaaday oo aalaad ah ama ciidan oo wax ku qabanayay waanu naqaanaa inuu awoodiis intay la-eg tahay waanu ogsoonahay ba ilaahay leeyahay kolka taasuu ku egeeganayaa waqad xaqiiqe axadnaa waan koobnay bimaa shay ladeehi agtiisa ahaaday khubran ogaanshaha xaggiisa oo shayga baatinkiisa aan ognay xaggeeda waan ku koobnay waan la soconaa wuxuu wato iyo awoodiis intay la-eg tahay uma bacdigeed atbaca haddana wuu raacay sababan sabab kaloo raacay haddana xataa idaa balaga marka uu gaaray beyna sadeyni labadii buurood dhexdooda laba sadi sadig waxaa lagu xigi meel kaa ooda la yidhahda iminka buurta waa sadig wixii kaa dambeeyey kaa ooda kokuba laba jabal wey beyna sadeyni ay beynal jabaleyni laba jabal dhexdooda marka uu gaaray meeshaasina waxay tahay waa lasu khilaafsan yahay ilaahay baa og ilaahay baa og laakiin marka kutubta aada loo baaro ula baaro waxaa la yidhahdaa xaggan waqooyi ba iminka naga xigtaa meeshan dhulkan iminka ruushka oo aagi hore haysan jiray meeshan la yidhahda adugu meel waxaa jirta armeniyadaas agteeda ku dhow oo la yidhahda baabul abwaab iyo darbandi iyo meelaha magacyadaas ay leeyihin yacni baxrul qaswiin agtiisa ah meelahaas waxaa jirta laba buurood oo dhexdooda la maro oo haddii la rabo in la safro labada buurood meesha in la maro maho meel kaloo la mari karo aan jirin hoka labada buurood ninkaa dhinacaasa kuna dad baa degan dhinacaasa shana dad baa degan haddii la yidhaha loso marona meeshaa unba la maraa inta kale waa ciriiri meel kaloo la mari karo buuraha dhaadheer wayna dhaadheer yihiin dhirirkooda xagga dhulka ayo dhirirkooda xagga cirka way dhaadheer yihiin kolka meesha unbaa laga baxaa kolka dadka ka sokeeya xagga soka ka degan waxay ku dhibaato qabaan kuwa ka shisheeya oo buurta xagga dambe ka degan oo ya-juuj iyo maajuuj la yidhaahdo kuwaasay dhibaato ku qabaan halkaasay igu soo baxaan meeshaas labada buuro dhexdooda ah kolkaasay baaba-ashaan dhibaatay ku qabaan meesha soo gaari ninkaana waxba wanaajiya weligiiba dadka laga gardaran yahay waa u hiriya qofka gardaran ee daalimka wuu qabtaa wuxuu dadka ku hagaajin karo ilmu ku kala hagaajiya kolka beyna sadeyni labada buurood labadaa sadi dhexdood waa meeshii laiskaga baxayay ah halkaasoo gaaray markuu halkaa oo gaaray xataa idaa balaga markuu gaaray beyna sadeyni labadaa sad macnaa labadaa jabal oo sadi oo kale dhexdooda markuu gaaray oo meeshii lasu marayay ah wajada wuxuu helay
min duunihima labadaa buurood oo labada sadi aan ku magacaabno shakarooda wuxuu ka helay qowman qowm qowmka oo laa yakaaduuna ansigin yafqahuuna kuwo kasa qowlan qowl kasa ansigin wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.